عفينت سوماليلان او غاانادا كا قاداتي ودا شقينتا حكومه سوماليلان xildhibaanka golaha aqalka sare oo maanta akhrinta labaad marsiyihii hindisada sharciyeedka qaxoontiga iyo magangaliyo doonka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland oo ka jawaabay hadalka ka soo yeeray Soomaaliya kulanka aan wanaagsan idilahan timba kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo anoo waxaanahay sakariye Xuseen Cali haday aan ku bilaabo saxafiyiinta ka hawlgala gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo go'aanada ka qaadanaya wada shaqeynta ay la leeyihiin xukuumadda Soomaaliland Soomaaliland waxay leedahay dastuur iyo xeerar ka farcama oo loo baahan yahay qof kasto ama xukuumad ha joogo ama saxafi ha ahaado ama shacab ha ahaado in lagu dhaqmo waxa dhacay runtii sharci darooyin badan oo soo noqnoqday imika tusaale ahaan telefishinka xarunta MMTV waa la soo galay iyadoo aan waaran loo soo goosan iyadoo in la galo aan shar loo soo qaadan wax sharciya qalabkoodii baa la qaatay saxafiyiintoodii baa lagu xidhxidhay xarunta sirdoonka khaladaadka sharciya dhacay waxa kow ka hortay in xarunta la galo in qalabkoodii la qaato waxa sharci dala labaada in saxafiyiinta maxamed cabdi ilig uu ka mid yahay lagu xidho xarunta sirdoonka Soomaaliland iyadoo sharcigan uu dhigayo in lagu xidho qofka saldhigyada waxyaabaha kale ee wali ajaayibka waxa kamida inaan ilaa xilligan maxkamad la soo taagin wariye maxamed cabdi ilig waxyaabaha kale la yaab kale waxa kamida in qof umadiisu u shaqeynaya qarankiisu u shaqeynaya la doonayo in lagu calaamadiyo oo lagu baqageliyo waxa xiriir la leedahay ama la hadhadashay ama wuxuun Soomaaliya waxaan aaminsanahay intaa wariye halka taagan iyo wariyasha kale ee reer Soomaaliland inay xal ku xukuman yihiin ee la doonayo in la kala dambaysiyo oo maalinba qof la xiro arintaasna waxa la doonayaa in shacabka wax badan oo xog laga qariyo si ay saxafiyiintu u baqaan oo aanay u soo gudbin macluumaadka dhabta ee Soomaaliland ka jira runtii anagu Soomaaliland daacad baan u nahay ilaa maalinta aanu saxafada ku soo birnay ilaa maanta ummadda reer Soomaaliland baan u shaqeynaynay waxaanu ku dadaalnaa inaan noqono saxafiyiin dhexdhexaada oo mucaarad iyo muxaafid badhaxwa waxaanu ku dadaalnaa inaan noqono saxafiyiin soo gudbiya xogta rasmiga waxaanu ku dadaalnaa in shacabku waxay doonayaan aan u soo gudbino laakiin waxaad moodaa in xukuumaddu haddii hal war oo liddi ku ah la sii daayo ay doonaysa inuu qofka ku qasabto in uu sida warbaahinta dowladdu ay u shaqeyso ay kuwa madaxa banaanna u shaqeeyaan arrintaasina de wax cuntamaya maaha waxaan ugu baaqanaa xukuumadda inay ku soo noqoto sharciga sharciga anagu kama weynin haddaanu saxaafadnahay waa luu hoggaansamaynaa waa dalkaygii waa dastuurkaygii waa waxaanu dhiganay qawaaniintu waddanku weyna qaban karaan waana la xidhan karaa laakiin waxaanu leenahay sifaha sharciga ha loo soo mara saxaafadda iyo aan lagu caburinin oo lagu cabsigelinin kuwooda waaweyn xidha si inta kalena u baqdo waxaan leenahay lama baqiyo lama hamranayo sidii aan awalba u shaqeynayna baan u shaqeynanaa waxaan ku baaqanaa in si degdeg ah xorriyadiisa loogu soo celiyo wariye maxamed cabdi ilig runtii kulamadabana waan isugu imanaa hadaan saxaafadda nahay waayo haddii kale maalin walba mid naga mid ah ayaa la gowracayaa oo cidlo lagu qafaalinaya aad iyo aad baan mahadsantahay bismillaahir rahmaanir rahiim maalmihii la soo dhaafay waxa magaalada Hargeysa uu kulamo uga socdeen warbaahinta madaxa banaan magaalada Hargeysa warbaahintu waxay ka arinsanaysay xadhigga warbaahinta oo muddooyinka ugu dambeeyey aad moodaysay in dowladda Soomaaliland ay caadaysatay in qof wariya oo ummadiisa u shaqeynaya in suuqeynta ka qabato ay toddobaad iyo la waayo meel uu ku xidhanyay oo helidiisu ay daydayaan oo dadku ay ku xiiqaan labadii wariyaha ugu dambeeyey maxamed cabdisheekh khilig iyo cabdimaalik sheekh musocol doona burca laga soo xidhay labadaba waxaa nagu maqaalaa inay ku xidhan yihiin xarunta sirdoonka ee magaalada Hargeysa ku taalla eheladoodii waa loo diiday lamay kulmin cid annaga wariyaale umaana tegi karno cid ilaa iyo hadda waxay ku sugan yihiin dhaawacyo la sheegay inay qabaan soo aragtay ma jiro waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin sharci darooyinkaanu arkaynay muddooyinka ugu dambeeyey inay dhacayeen in qof wariyaa lagu eedeeyo waxa xidhiir leeyahay siyaasi Soomaaliya jooga ana waxaan u aragnaa inaanay waxba ka bedelahayn ama aanay noqon kalahayn wax lagu baleegmeen garayo warbaahinta Soomaaliland ninka wariyihii siduu xidhiir la yeelan karo ninka siyaasiga ama soomaaliga ayaa jooga jigjiga Nairobi addis ababa ayuu sidoo kale xidhiir la yeelan karaa ninka muqdisho jooga ma jiro wax u diidaya inuu xidhiir la yeesho arrintan waxaan u aragnaa inay tahay arrimo la doonayo warbaahinta lagu caburiyo dowladda waxaan ugu baaqaynaa in maadaama muddo toddobaadyo ay xidhan yihiin wariyayaashaasi in xarumo TV la weeraray iyadoo dowladdu aanay wax sharciya aanay haysan oo ay ku weerarto in shaqooyin TV imika telefishan kamem oo kale wiigii u dambeeyey wax shaqaa uu Hargeysa ka qabtay oo yarayd sababtuna wax kale ma ahayn waxay ahayd qalabku TV ku shaqeynayay oo inta la iska soo galay gawaadhi lagu gurtay shaqaalihii TV-ga oo intii joogtay gacanta la mariyay dee waxyaabo badan noocaas ah oo ninkii wariyaha ayaa xafiiska u soo shaqo tegayba uu ka baqanayo
ما دام حرونتي عيدا هايستين أو تيكرين قلبه كل شقي لاني شرين دول دو حنقول باقي ناون إن دمرك وجوه رئيسا أي سودا يا ورياشة سحرية دول سحريان هدي أنا سيد دوني روح مقدوان بحين إنه ديدت كله حري مدد حداين على مقدول السنين إن بالحرية دول سحريان هدي أي سحر ويان نما الماء صوص عطك كل ما ديدو سيس عن دونان تجوا مو حن صوص عرض دونا عن كجار سن دونا قابك إن أنا كل شقيني وربعت السبال لان ثلاث مدرمون قال دونا إن شاء الله saadii ugu dambeysay iyo maalmihii ugu dambeysay ba shirar kala duwan ayaa sida ay saaxiibadayba sheegeen halkan warbaahinta uga socotay kuwaas oo ay ka gaarinsanayeen mustaqbalkooda ayahooda dambe iyo sidoo kale sidii ay ugu doodi lahayeen saaxiibadooda saxaafadda xidhan ee sharci darrada waliba ku xidhan maxamed abdii sheekh ilig gudoomiyihii telefishanka MMTV halkan haruntii telefishanka MMTV ayaa loogu soo daatay isbarahaantana laga qaatay isaga iyo qalbkiisiba waxaan aragnaa arintaas inay ahayd sharci jabin iyadoo haba yaraatay maxkamad loo soo marin oo aan sharciga dalka loo soo marin iyadoo la iska indha saabay sharciga dalka in saxafi madax banaan oo shaqadiisa ku guda jira loo imaado xaruntiisii loogu tago qalbkiisii la qaato wariyashii la shaqeynayay la xirana runtii arin meelna kaga jirta sharciyada dalka maaha aad baan uga xunahay aad baanan u cambaareynayna oo qodobka labaad ee saxafadu isoo soo qaaday waxa kamid ah in ay inta ay ka heliyeen xurriyadda saaxiibadooda xiran oo Cabdimalik Sheekh Muuse Oldon kamid yahay baad warbaahinta ayay ka tirsan yihiin labaduba hadii la leeyahay arrimo warbaahineedu ma xidhnana sharciyada dalka hal horkeeno maxkamadaha hal geeyo hal lagu cadeeyo wax lagu hayso sida ugu dhaqsaha badan inta ka horeysase waxaan naga go'an in saxafiyiinta iyo saaxiibadeeda xidhanba aan u doodno isbarahaantaana aan u sheegno xaqa anaanu ka aaminsan saxaafadda Somaliland qaranimada iyo ilaalinteeda mar walba waa geedka go'an inay ilaaliyaan qaranka jamhuuriyadda Somaliland wax kastoo cadow ku ahna ay meel uga soo wadajistaan laakiinse qaranimada iyo ilaalinteedu macnaheedu maaha in xukuumadda hadda talada haysa waxay doonayso iyo sida ay doonayso aan u baahino wax kasta oo xukuumadda ku saxsantay waa loo baahinaya wax kasta oo xukuumadda loo arko in lagaga aragti duwan iyo dadka ka aragti duwan iyo bulshada qaybaha kala duwan waxay qabaan ayaanu soo bandhigina waana shaqadaanu hayno muhiimadeedu maaha hadii xukuumaddu waxay doonaysaa la hirgelin way warbaahinta baahin weydo amba ay siday doonayso aan loogu guulwadeen looguna shaqeyn inay ka dhigan tahay in qaranimadii laga horimi qaranimada Soomaaliland meel baa loogu soo dejida qarankuna maaha xukuumaddu kaliya xilibana golayaal iyo sharci dejin bay leedahay xisbiyaal qaran bay leedahay shacbigii bay leedahay dhammaantood waxay rabaan ay doonayaan waa la baahinaya maanta iyo beriba waana qodobada saxaafadda Soomaaliland ay ku midaysantay waa talabaade in qaranimada la ilaaliyo oo wadajirka laga shaqeeyana taasina mar walba warbaahinta madaxa banaan waa mid ka go'an xildhibaanada golaha aqalka sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka hay'adda qaxootiga qaranka waxay la wadaagtay gudiga sharciyo muhiim ah oo uu ka mid yahay go'aaminta maqaamka qaxootiga xeer lambar 25 soo noqday 2 Juun 1984 gudigu wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa qodobada oo wax ka bedelay waxaana sida soo socota qodobka koowaad ciwaanka oo kooban waxaa laga dhigay magaca sharciga yaani gudi dalku u leeyahay Soomaaliyeed oo ishu muhiimane ee dalkeena iyo dadkeena xuseeyo go'aan ka gaaraayo in xubin hay'ad kale ka socota sida qaramada midoobay kale taa ay minbar ka noqoto sida muuqata kaliya waxaan la ogolayn inuu codeeyo laakiin aragtidiisa raayigiisu leeyahay shirarka gudigana uu ka qayb geli karaa taasina safrantiga iyo dalka xornimadiisa iyo magaciisa ay dhaawac ku tahan aaminsanahay marka de horta waa in farqadaas laga xadfaan qabaa oo aan lagu darin farxad gaar ah ii tahay wallahi inaan arko sharci qaxootiga inuu wadankeena maanta yeesho magangelidoonka waayo wadankeena waa wadan aad iyo aad ugu daciifa oo vulnerable u ah in cid waliba iska soo gasho way amnigeena khalkhal gelinaysaa dadka soo geliyana in la iska tiro koobo oo tiro koob loo sameeyo oo statistics loo sameeyo oo deytadooda la ururiyo sawirkooda la ururiyo biographkooda waa aad iyo aad muhiim u tahay soo codsashada iyo go'aanka qaadashada qofka qaxootinimada ah in lagu daro qodob dhahaayo qof kasto oo isirkiisa Soomaali yahay dhalashadoo doontaa heestay inay mamnuuc ka tahay in qaxooti loo aqoonsado in lagu maaragtay meesha ugu cadeeyaan rabaa gudigu kolka ku darsado hadda hal maalin oo dambe waqti dambe uu ku noqdo soo ururiyo marka oo shirkiisa saddexaad la isugu yimaado laakiin hadda waxay isu keen fuulaya waxa weeye su'aalihii maanta aad keenteen ama
qaabkay dad u soo diyaariyeen gudug iyo su'aalihiiniba waxay noqonaysaa maalinta shirka saddexaad in laga jawaabo oo wasaaraddu timaado oo ay noqoto inay ka jawaabto kadibna halka aynu gabagabaysano sida la ayligeed maanta shirkeennu sidaas uu inoogu dhan yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xukuumadda Soomaaliya. Waxaa halkan maanta aan jecelahay inaan marka ugu horreysa u wargeliyo dhammaan qurbajooga Somaliland hawsha dalkeennu maanta uu kusoo guuleystay oo ah mid aan hore u dhicin, taasoo ah inaynu maanta bilownay dhabadii tooska ahayd ee aqoonsiga Somaliland. Adduunyada runtii waxaan rajaynayaa inaydan ogtihiin in Somaliland waa la ogaa inuu yahay dal markii hore madax bannaan. Halkudhigeedna maanta waxa weeyaan sanadkan waa sanadkii aqoonsiga. Aqoonsigeennu wuxuu yahay taynu u dhimanay, aynu dagaalanay, ee loo laayay wax ku dhow 500,000 dada dhaqaale burbur, magaalooyinkoo burburay. Meel walba ay tagto amba ay joogto, in la raadiyo aqoonsi Somaliland waynu gelaynaa. Ciddii doonta raalli ha ka noqoto, ciddii doonta ha ka soo horjeedo. Xukuumadda Villa Somalia oo maalmihii dhaweyd meel walba ordaysay adduunyada oo sheegaysay inay leedahay Somaliland, waxaynu ognahay inaanay kari karin inay xamar iyo gobolka Banaadir ay maamusho, inay yihiin dhowr federal government gobollo iyo maamul goboleedyo kala gedisan oo aan xasan sheekh aan u talin karin. Saas darteed xasan sheekh kama hadli karo Somaliland iyo xidhiidhada caalamka ay geliso. Somaliland waa dal xor ah, xidhiidhada horena way gashay, kanna way gelaysaa, kanna uu soo dhammaaday. Waxa la yaala wax horjoogsan kara Somaliland horsocodkeeda iyo waxa dan u ah dalkeeda iyo danta shicibkeeda iyo ummaddeeda ma jirto wax horjoogsan kara. Waxaan si gaara maanta rabaa inaan ula hadlo qurbajooga Somaliland, anigoo aqoonsan oo og inay yihiin dad aad iyo aad u firfircoon. Qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga oo ah ta aynu intaas dhowr iyo soddonkaa sano usoo dagaalamaynay, inuu maanta albaabkeena joogo oo aynu kusoo guuleysanay, waxaynu heshiis la galnay dalka Ethiopia oo aynu xor u nahay inaynu la saaxanno heshiisyada aynu la saaxanay DP World iyo dalalka kaleba oo dhanba iyo dalalka dalka jooga bilateral relationka aynu la yeelanay. Waxaan markaa doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan ururada dibadda diasporaha dhammaantood. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan ku dhiirigeliyo maanta in aynu galnay waqti cusub oo waji cusub leh, kaasoo ah maanta waqtigeenu galay waxa weeyaan waqti aan hore u jirin. Waxaa loo baahanyahay inaynu dagaalka aynu u galno dalkeena aqoonsigiisa inuu isbarbar taagtaan haday tihiin jaaliyadii Somaliland. Jaaliyadii Somaliland ayaa dunida joogay, ayu tihiin aad iyo aad baan u rajaynayaa inaydu active noqotaan, inaydu bannaanbaxyo lagu taageerayo qararada iyo heshiisyada Somaliland iyo Ethiopia ay gaadheen inaydu taageertaan. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa hadday noqoto safaaradaha dalka dibadda inoo jooga, community-da Somalilanderska ee dibadda inoo jooga, shicibka dibadda jooga, maanta maanta dib loo fariisanayay ee la nasanayay maaha. Waxaa loo baahanyahay in social media-ha idin aad uga hawlgashaan. Waxaa loo baahanyahay inaad qaranka ku daafacdaan qalinkiina maanta. Aad iyo aad bay more than ever ayay u tahay maanta muhiim. Waxaan jecelahay halkan community-yo already soo gudbiyey hawlaha ay qabteen taageereena
inaan halkan uga mahadnaqo waxaan u mahadnaqayaa dalada Somali Society in Europe oo SSE la yiraahdo waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda UK Germany Holland Switzerland Belgium iyo Denmark waxa kale oo mahadnaqayaa Norway Finland France Canada Australia Saudi Arabia waxa kale oo iyaguna aanan ilaawahayn Kuwait Qatar Malaysia India Bangladesh Uganda South Africa Zambia waxaan si gaar ah iyaguna ugu mahadnaqayaa on ulibada CD rigilnay inay si laba jibaaraan halganka ay ku jiraan dhalinyarada Somali UK Alliance oo runtii aan ogaa shaqooyinka qabtaan aan la kulmay waxa maanta aan idinku baraarujinayaa maanta ay tahay maalintii aqoonsiga Somaliland sanadkii aqoonsiga Somaliland bishii aqoonsiga Somaliland waqti walba maanta halka ku dhageyno waa inuu noqdaa Somaliland iyo aqoonsiga oo sanadkii aqoonsiga narrationka iyo narrativeka aan isticmaalayna Soomaaliya waxa la yidhaahdo maanta inay hor joogsan kartaa ma jirto waxaynu oranaynaa uun maamulka Villa Soomaaliya oo ah deer runtii inta ay dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay inay ka taliso gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa booqday xulka Koonfur Galbeed oo tacadiyo loo geystay السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد تمام مسؤولين تهل كان فردو كوحد عيارتي دا كوفر قلبات وزير كودا دالنير دا اسبورتيغا مدحونا حريركا قبادا عكتا يقدمي يبوه يا دمان مسؤولين تكلبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انسلان كدب وحان آديات runtii aan u muujinaynaa dareenkayna ah inaan ka xunnahay wixii shalay dhacay oo aan runtii aanan hadda filaynin inay dhici karaan xataa garoonka marka la joogo bulsho 60,000 oo qofood ah ay ka badan meesha isugu timaado dhagax tuur iyo caag la soo tuuro iyo waxyaabo way ka dhici karaan laakiin markii laga soo baxay kadib baskii ay saarayeen ciyaartoyda in maaragtay jidka lagu dhagxeeyo oo halkaasii uu dhib ka dhaco filimayn waana ka xunnahay waxaan idinla qaybsanaynaa xanuunka aad dareemaysiin ayaan idinla qaybsanaynaa waa fiicnaa leedinka dad naga la xaleeyay hortayna waa idinla qaybsanaynaa xanuunkaas waa lay sheegay in dhaawac uu jiro dhaawacana allah bogsiiyo laakiin runtii ciyaarihii beryahan ka socday stadiyoga muqdisho adduunka iyo soomaaliba meel kasta ay joogto tusinaysay tusaalaha soo ah tusaale amni inuu ka jiro waddanka soomaaliya adduunkuna runtii aragtida Soomaali ay ka qabeen aragti ka duwan ayay ka qaateen haddiiba intaasoo kun oo qofood isu timaado ay daawanayaan ciyaar si nabadan ay ku bilaabanaysa si nabadan ay ku dhammaanaysa waxyaabaha yararooga waxyaabaha anagaan ogsoonnahay annagana nagu eg ayaan rajaynaynaa inay noqoto laakiin arrintii markaan maqalnay saakay waan u yeernay hay'adda amniga waana wareysanay waana ka wada hadalnay inaysan arrintaas soo laalaaban waa ka hadalnay waxaan leeyahay reer walaalahayna Koonfur Galbeed haddii la yiraahdo boqoshitada magaaladan degan waxa way loogama badna macallinka wuxuu ka dhawaajiyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaan aaminsanay nuur inaan joogno laakiin nagu la dhagxaynaya u malaymaynin waa run waa sax waa caasimadda Soomaaliya iska le magaalada Muqdisho waaye sababtaas ayaana keentay in laysugu yimaado
سورة قلي سنة إن قبل هذا الصومالية إنتي ماذا نكون عياران تاس أي سورة قلي نيس مركا تاس قد لينكون ربطين يكون يجسا لقام أقبل الدوانو هدي فضيت أو دعنا هدي إلى هذا نوصل دعنا رجيني نهدي إلى هذا وارون واي مركا مجال هذا لسكما رأيو إنه كتو دعح باللابو مثل كتو بطور اللوي ماي لكن واي عنق اللي قبتها لون عقابة قفك دعح باللابي قفك وح باللابي إلا قبتها لون عقابة أي لوب بهية وعندنا قرون كجودي سوى قرية اللي مجيلي كرو أرنت أصلا آدي أذوق بغيني هدي دتك قرية ستوا ما بح بذا وتجودها جلان هدي حبت باللابتين حبت كلا يدع كريس تاس أي كانت إلا جم منوعه وعين هذا الرماة أمنجة هي دتك عيارة أمنجة ذي الصوب مرك كا رير كفر قلبات وحد عيوا كحنا هاي وحن فيلينا نما هدي إلى هذا وحن رجينينا إن يسارد تاس صار لابن هدي إذا عضه إذ وحص جيزته أما كفر قلبات هو جيزته أما عدك له هو جيزته أما قلبه هو أما بنادر هو جيزته وحن ربنا قف كاس دتك أنت لقبته إن عقاب إمران لكن وحنا طورينا وانس كعررينا مركزنا فكرنا وحلا قبلك رما تاسوا وح سوكينا كاني أنت تاس أياك أنت وح أمارك تينا سويرنو يادي أمنجو أو نشجعنا إنك جابيان شخدو دينا نشجعنا ويد ذا اللي رنتي محايا اللي أنت سو كنوع قفل مال سوي ما نسو إن أمنجو ذا سفت اللي قدر جوا دريم كرتين ولا إسك يا شخد اللي قلنا هيو تاس نو نقوم هاد اللي نينا وحن عطسنا يا وحارق لقى ترى اسمه حفيف الصبح يكون شقين طونان معمول كقبل كفافين يدور الدجان كصماردة عبد الرحمن ورمال أيه نوفا فهينية هل كانوا حفيف كعصبة معمول كقبل كفافن أيه وح كان عدي مناسبة كوبان تاسيو حارق ترى لوجو سميني اسمه هن عصبة يكون شقين طونان معمول كقبل كفافن هذا مناسبة أيه وح كسر غيب قلي مدحون كحجان كدجان كصماردة يسدوا كله جامين كل دوانا كسرعتي قبل كفافن يسدوا كله حفيف يدهير دجان gudoomiyaha gobolka faafan oo isagu waran halka ka hadlay ayaa waxa uu arabka ku dhuftey in xafiiska ay ku shaqeyn jireen masuuliyiinta gobolka faafan oo ahaa mid aad u qadiimiya runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay ee xafiiska maamulka gobolka faafan oo xariga laga jarayo saad ka hor qabtaan xafiisku maxalka gobolku gobolada ee deegaanka Soomaalida ugu qadiimisana hadda ka hor goolka jijiga ayuu ahaa wuxuu gool ku jiray ilaa boqortooyada xil salaase ee dhalgidii isbeddelkii BRDF ilaa hadda aan joogno kulli dadka qaar ma aaminayaan ama inay ku adkaataa laga yaabo xafiiska inta la eg inuu kira ku jiri jiray xafiis la'aan u ahaa ama uu maalin baxaafad magaalada dhinac maaragtay uu ka degi jiray meel lagu soo hadlayo inuu lahay marka isbeddelkii markuu dhacay deegaanka waxaa xoogga la saaray in maaragtay gobolada deegaanku ay noqdaan meel ku habboon maaragtay waxa weeyaan ama u qalata goolka marka goolka faafan maanta ayuu maaragtay runtii uu salka ka degay Soomaalidu waxay ku maamadaa hugaagu uu kula shirtaga ana hadba labiskaaga iyo qaabka aad u eegtahay bay qadarinta iyo miisaanka aad leedahay inaad ahaanaysa marka hadda ka hor maaragtay dadka xataa aan qaabilayno inaan soo booqdo meelan gobolka munaasib ku ahbaa marka dhamaan xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaan uga mahadcelinaynaa in maaragtay dhismahan aad ka qurux badan loo dhiso gobolka ma aha gobolka kaliya gobolada dhan dhismahan oo kale ay maaragtay hadda ay shaqadii kooda bilaabeen sidoo kale xafiiska horumarinta dhismaha magaalooyinka oo iyaguna maaragtay mashruucan fulinayay iyo dhamaan cidii ka qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida mudane Ibrahim Cusmaan oo isaguna halka ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday sida ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ugu heelan tahay sare u qaadida iyo sidoo kale wax ka beddelka xafiisyada heer deegaan iyo sidoo kale heer gobol kuwaasi oo madaxweyne ku-xigeenku ku tilmaamay in wax laga beddelay shantii sano ee isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida maamul ahaan iyo sidoo kale dhisma ahaan waana kan madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya si guud deegaankeen isbeddelka ka bacday waxyaabaha ugu muhiimsan inoo hirgalay waxaa ka mid ah sanadadii ugu horreysay inta badan waxaan isku dayaynay in nabadgelyada deegaanka la xoojiyo isku xirka shacabkeena in wax laga qabto
adeega aasaasiga ee baahi badan ay ka jirto sida wadooyinka biyaha xarumaha caafimaadka waxbarashada aan xoog saarno ruurahan shaqooyin aad muhiim ah oo waxtar ah ayaa ka qabsoomay deegaankeena si guud wajiga labaad waxaan xoog saarnay in dowladnimadii waxyaabihii astaanta u ahaa wax ka qaban sida qaab dhismeedka dowladda in kor ilaa hoos la dhamaystirto taa waxay naga caawinaysaa in adeeg hufan bulshadeenna la siiyo sidoo kale dowladnimadii ilaa bulshada hoos la gaadhsiiyo baahida bulshadana sidoo kale qaab dhismeedka dowliga lagaga jawaabo markaa saas darteed wejiga labaad waxyaabihii aan xoogga saarnay waxaa ka mid ah in qaab dhismeedka iyo qaab dhismeedka xarumuhu ku shaqeynayay in gobollada degmooyinka maamul magaalooyinka sidoo kale laga hirgeshay marka maanta waxaan run ahaan in lagu faano tahay goboladeennu oo meel dhammaystiran deegaankeenna sumcaddu leeyahay mid la-eg oo haba yaraatee hadda ka hor ka jirin deegaankeenna inaanu xadhigga ka jarno. Cabdiraxmaan Axmed Hormaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga. Fadhigii 7-aad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la horkeenay miisaaniyadda 2024 ee qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mudane guddoomiye, mudane yaaliye marwooyin, miisaaniyaddeena 2024 marka laga yimaado xaaladda dhaqaale ee dalka waxaa hoggaamiya siyaasadda iyo himilooyinka ay ka mid yihiin. Himilooyinka iyo siyaasadduna waa kuwan. Dib u dhiska difaaca qaranka, ku talagalka doorashooyinka sanadka 2024, xasilinta sarifka amba qiimaha shilinka, xakamaynta sicir bararka, kor u qaadidda adeegyada garsoorka, dhiirigelinta wax soo saarka. Intaas baa ayaa inoo siyaasada oo mataqaana miisaaniyaddeenu ay ku dheehan tahay. Mudane guddoomiye, mudane yaaliye marwooyin, miisaaniyadda dowladda ee 2024 waxay ka kooban tahay 4 qaybood. Qaybta hore waa miisaaniyadda dowladda dhexe, qaybta labaadna waa miisaaniyadda dowladaha hoose, qaybta saddexaadna waa miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan, qaybta afraadna waxay mashaariicda baanka dunida. Haddii tiro ahaan marka aan siradu taago, miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye sanadka soo socda 2,502,000,000,000 oo miisaaniyadda guud ahaan waxay ka tahay 37%. Miisaaniyadda dowladda hoose waa 550,000,000 waana 16% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan waa 77% ka tahay waana 250,000,000. Mashaariicda bangiga dunida waxaynu filaynaa 101,000,000 waana 3% wadar. Marka laysu geeyo afarta miisaaniyadood waa 3,403,000,000 ayay dhan tahay. Mudan yaali marwooyin, miisaaniyaddu waxay leedahay 2 weji, wejina waa dakhli, wejina waa kharash. Haddaan dakhliga ku horeeyo, dakhliga miisaaniyadda dowladda dhexe wuxuu ka yimaadaa 2 meelood, kastamka iyo cashuuraha beriga intiisa badan. Sanadka 2024 waxaa la filayaa 1,916,000,000,000 amba 57% inay ka yimaadaan kastamyada. 4ta kastam ee ugu weyn ee dakhligu ka soo xiroodaa waa kastamka berbera 66%, kastamka kalabayd 16%, kastamka zeylac 6%, kastamka madaarka hargeysa 5%. Halka 567,000,000,000 laga filayo inay ka yimaadaan cashuuraha beriga, 4 magaalo ee cashuurta berigu badi ka timaada waa Hargeysa 96%, Berbera 20%, Buurama 4%, Burco 4%, guud ahaana waa
inta markii la soo geeyo 179 dakhliga kale oo dakhliga ka haray 100% oo dhan qiyaastii ilaa 24 billion waxa la filayaa inuu ka yimaado kirooyinka liisamada ruqsadaha iyo fiiska laga qaado dadweynaha taas waa qaybtii dakhliga miisaaniyadda iyo sidee uu kala qaybsanay haddii customs tahay haddii cashuuraha bariga tahay iyo meelaha ay ka timaado inta badan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyay hindisa sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeed iyo koortaga koorumka waxa la yiri ayadoo hadda la jooga shan saacii bar 139 waa hal qof hadduu dhanaa lahaa koorum lama heli lahayn laba boqol todobaatan iyo shan xildhibaan inaan ka weyno 104 dadka fasaxa ku maqana dad yar ay yihiin oo la og yahay xildhibaanadana qaarna subax kasta 3 saac inay soo fadhiistaan anagoo 5 saacii bar markii la gaaro koorum weyno la kala tago amba maaradaysa dirqi ah hadda saarka ilaa wasaaraha aniga irka u diraayo waxaan yidhi wasiirada noo soo dir koorum ma haysana walaalayaal arrintaas xaq darro weyn baa ku jira xildhibaanada ummaddii soo doortay oo shaqadii loo ignaday oo shaqadooda diidan iyo dadkii shaqadii subax isoo fadhiisanayo in maalinta isku xuquuq inay ahaadaan oo waxna la isweydiinin annaga saan u lahayn xildhibaanada hoogaha tixgeliya marka waxay noqonaysaa in anigu naftarkaana waajibkaana gudan weyno oo marka saasa loo fasiri doonaa markii dambe saasay noqonaysaa inta kalluumaysiga iyo arrimaha kale ee amniga badda ah waa xeerar ka duwan weeye waana xeerar gaara weeye iyaguna xeerar gaara baa khuseeya amniga badda iyo ilaalintiisa iyo howlaheeda iyo wakoos marka xeerkani waa ka duwan yahay xeerkani wuxuu ku kooban yahay burcadbadeeda falalka burcadbadeeda la xidhiidha marka xeerarka kalena waa jiraan oo ma kan wasiirka waxaa weydiinayaa xoogaa waxaad moodaa sharcigu inuu aada ugu noqnoqday burcadbadeeda laakiin burcadbadeeda annaga qoladana burcadbadaysiinayso badanadii boobayso qaadanaysa aada inaan buugu uga hadlay in baad moodaa maxaa nooga diyaarsan wasiir haddii dadka badanadii jariifay kalluumaysatadanadii laayay xadgudubka xun ku haya maxaan awood u leenahay maxaan ka qaban karnaa maxaan ka yeeli karnaa maxaa yacni yaa nagala shaqaynaya intaasaan rabaa inaan guddi weydiiyo sharcigan burcadbadeedka waxaa diiday ama dib u celiyey baarlamaankii sagaalaad welina arrimihii baarlamaankii sagaalaad uu ka hadlayay weli waa taagan yihiin burcadbadeedka koowaad ee baddeenna xaalufiyey ama xadaaya ka xadaaya kalluunka ama wiilashiina iska xirxiranaya iyagoo kalluumaysanaya dalalkooda ku xiranaya xukun aan cadaalad lahaynna muxuu ahaa dalalkooda ugu haysta kuwa baddeenna sunta ku shubaya miinooyin ku qarxinaya kuwaas ayaa burcadbadeed aan u aqaanaa oo aan aaminsanahay fadiyaan naloo keenin sharci dadkeenna kalluumaysanaya dhibaataynaya oo kheyraadka baddeenna in la daldashana fududaynaya anigu waxaan qabaa sharcigan in xalana laga soo diyaariyey sidii baarlamaankii sagaalaad u diidanahay qodobka 4aad for example qofka laga soo xiro Puntland waxaa la keenayaa ku qoran in muxuu ahay la keenaya gobolka Banaadir gobolka Banaadir marka maxkamadda federaalka ilaa maxkamadaha la dhiso oo qaar federaal iyo qaar aan federaal ahayn loo kala qaado oo ay qeexitaan ay muuqato ay ka muuqato anigu uma malaynayo in sharcigan oo siduu yahay u dhaqangeli karo waayo maxkamadaha ayaa weli isku qasan waa inay ka muuqataa maxkamadda federaalka iyo maxkamadda heer gobol iyo heer dowlad goboleed in ay kala qeexan yihiin daawadeelintaasi waxaa ku eg saacadda warka habeenimo warkan dhiggiisa marka laytan hawada dib ugu kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa amaanaalla.